marka waa in ruuxu uu sidaa ku noolaado intuu caafimaad qabo. Markay naftu qabato sida uu sheekhu kuu sheegay, ilaahay wanaag ka filo. Bisanad thaabit ah, sanad saxiix oo sugan baa alimaam abu cabdillaahi shaafici yaa laga wariyaa ardaygiisa muzani baa ka wariyey, wuxuu ihi shaaficigi xanuunku u dhintay. Abu cabdillaahi shaafici imaamku madhabkiisa adaysataan soomaali ku dhaqanto xaggana baran jireen ayaa isagu xanuunsan oo xanuunku u dhintay baan soo booqday buu yihi. Markaas kayfa asbaxta yaa imaam abu cabdillaahi, yow maxaad ku waabariisatay, saaga maxaad ku bariday? markaasuu wuxuu yihi asbaxtu min addunyaa raaxila waliikhwaani mufaariqa walisuui camalii mulaaqiya wacala allahi waarida, maa adri ruuxii tasiiru ilaa jannatin fa uhanniiha aw ila annaari fa ucaziiha uma baka wa anshaa yaquul. Xaalli maxaad ku bariday? Wuxuu yihi waxaan ku baryay inaan adduunye ka socdo, saaxiibadii ahladii oo dhanna aan ka tagayo, camalkaygu xumaana aan la kulmayo, ilaahayna aan ku arooy u tagayo wacala allahi waarida. Alla weyne yaan mudanahay baan u tagahayaa, ku aroorahayaa meeshu ilaahay subxaanahu watacaala ku qaabilayay dadkii asaga rumeeya ee muslimiinta iyo kuwa ku gacansayrayba. asbaxtu min adduunya raaxila wali ikhwaani mufaariqa walisuui camalii mulaaqiya wacala allahi waarida. Wuxuu yihi maa adri, garan mahayo, ruuxii tasiiru ila aljanna fa uhanniha, naftaydu ma jannaan la geyn markay baxdo iga dareerto oo markaa aan u hambaliyeeyo. Ila naf kaa baxday oo janno la geeyo waa nafe loo bayroqo loo hambaliyeeyo wey. aw ila annaari, ma naar baa la geyn, naftayda garan mahayo ruuxdaydu, fa wacaziyaan u tacsiyeeye, akala garanayo. Markaasuu imaamku ooyey tixyar buu tiriyo, aaday culimmadu u jecel yihiin, walamaa qasaa qalbi wadaaqad madaahibi jacaltu rajaa'i duuna cafika sullama tacaadamani dambi falamaa qarantuhu bicafika rabbi kaana cafuka acdama. Wuxuu yidhi walamaa qasaa qalbi wadaaqad madaahibi, rajihi buu rabaa imaamku inuu barax jiro, jacaltu rajaa'i duuna cafika sullama, cafigaadiiyo dambi dhaafkaada inaan ku gaaro waxaan ka dhigtay rajo wanaagsan inaan qaado markaan furaashka aan ku soo urursaday. tacaadamani dambi falamaa qarantuhu bicafika rabbi kaana cafuka acdama فما زلت ذا عفو عن الذنب لم تزل تجود وتعفو منة وتكرما فإن انتقمت مني فلست بآيس ولو دخلت نفسي بجرم جهنم ولولاك لم يغو إبليس عابد وكيف وقد أغوى صفيك آدم وإني لآتي الذنب أعرف قدره وأعلم أن الله يعفو ترحما. أنت سكوك قبل قبل ورد أنت إمامك رحمة الله تعالى عليه قبل قيمها بضم بولي هاي وكه الله كؤوي قبل تري بعد دقائق نواقيري مزري باك قبطي ذهب بحور. وهذا جاء بإسناد ثابت عن الشافعي. إذا سدا سال الدون يا مركات هل كأجعله إن الإله سبحانه وتعالى خير وانا كفلتو هو يمرك الهي سبحانه وتعالى دم كستو الله تيمادو وان قال لما كسو كيا هذا الهي رجا خير اقادو او الهي بريدو سو ديبتو ادونا با كام موقتو ربي انو دافو وخبا كوما اها فحال لا شيغا نينك فقيها لو ران جري يحيى بن اكثم الفقيه المحدث ايا دنتي مركاس الريال لوو اركي مركاس الريال لوو اركي ninkii riyada ku arkay baa wuxuu yidhi Yaxya ibn Aksamow, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuga dhamo rabbi, muxuu kugu sameeyey? Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la hor istaajiyey, kan hor istaagay ya rabbi. Wuxuu yidhi yaa sheekha suu, odaygu xumaan falow ahaayo, facalta kada wa kada yowma kada wa kada wa facalta kada wa kada yowma kada wa kada, ciraa kugu taalla oday ceebeed baa tahay, cira ceebeed baa kugu taalla sheekh, oday waayeelow xun baa tahay, maalihibla waxaad samaysay, maalihibla waxaad dunuubtii iyo macaasida aan sameeyo dhan baa laga daldalay buu. Markaasaa waxaan ka yaabay buu intii qoorta lay qabto in jahannamo laygu tuuro. Waxaan idhi buu ilaahayow, ma hakada xudistu canka baan idhi buu. Sidaasi
layigama ka sheegin sida hadda aad rabbi ii muuqatay inaad wax walba intaad ugu cadayso haddana ay halista in jahannamo lagu gaalaatiyo si ka wanaagsan oo ka naxariis badan oo ka cafi badan baa laga kaa sheegay. ilaahay wuxuu yidhi uhi maadaa xudista cannii, maxaa laga kaa sheegay, ood maqli jirta magaad adduunka joogta. markaasaan yidhi xadatana cabdulrazaaq can macmarin can izuhriy can anasi can nabiyika can jibriil calayhi salaatu wasalaam ana cinda dhanni cabdi falyadunna bi maa shaa. أن المحدث الفقيه وذلك يحمل أكثر حديث كيف كسي الدائي. حدثنا عبد الرزاق بن همام السنعاني صاحب المصنف عن معمر ابنه معمر بن راشد أبو عروة اليماني عن الزهري محمد مسلم الزهري التابعي الجليل عن أنس بن مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نبيك أم محمد عليه الصلاة والسلام عن جبريل رسول رب العالمين أنك قلت إله إنا تريبين نوشيك وحدي قدسي كان حدي كادت مريسين وي أنس نووريا هذا من حديث أبو هريرة مريس سوما أنا سنواوري حديثك أنك قلت أنا عند ظن عبدي فليظن بي ما شاء. إلهي بان صدق أوليبور إلهي وحيلي صدق جبريل وصدق النبي وصدق أنس وصدق الزهري ومعمر وعبد الرزاق وصدقت أنت. رياض علسوي جبريل رمبو شيغي nabiga yuuna run buu sheegay Jibriil ka wariyay xadiidka, Anasna run buu sheegay nabiga ka qaatay, hee Zuhri oo Anas ka qaatana run buu sheegay, Macmar oo Zuhri ka qaatana run buu sheegay, Cabdirazaaqna run buu sheegay, Macmar ka sii qaatay, adiguna run baad sheegtay. idhabu cabdi ila aljannati wa acuuhu maa shaabu ilaahi subxaanahu wa tacaala. addoonkayga sii qaada jannada geeya wuxuu doonana siiya. فيا لها من فرحة ثم استيقظ النائم صاحب المنام كبا توصي يحيو يري الله فرحة بدنا حقين عادا ويذكو بيرقى وبيتمه يبدبود أي أيو نينك الرجوة توصي. يعني إلهي سبحانه وتعالى وحاوي هداد شقيسته خيرنا كفلته وحبك وايم ميسد لكن مركز إلهي كعررته شيطان وكعرر عواد في عنتهاي مركز ملقابا قليل.